iyada gayiga soomaaliya dugta ay ka jirta abaar iyo biyo la-aan baahsan ayaan waxaanu booqnay deegaamo dhaca waqooyiga magaalada buuhoodlo. Deegaamadan booqna ayaa waxaa ka mid ahaa dhuumoodlo, qocandhaalo, kaarta habreed iyo sidoo kale qeydarka dhuumoodlo. Inta aan waddada marina ayaa indhahayga waxay ku dhacayeen xoolo kici waayey gaajo iyo haraa daraaddeed. Deegaamadan ayaa intaa marina waxaan la kulanay dad aad u fara badan. Dadkan ayaa waxay noo sheegay inay jirta abaar aad u ballaaran. Xoolaha aan waddada ku arkanay ayaa waxay qaarkood ahaayeen qaar la kici kari waaye gaajo iyo haraa. Kisane u dambeeya ayaa waxaa soo noqnoqonaya abaaru adag, iyagoonan xooluhu loo dhigin ama ayna helin caws loo kaydiyo. Dadka halkan degan ayaa waxay baaq u dirin dowladaha iyo hay-adaha in ay la soo gaadhin biyo iyo waxa la siiyo xoolaha. Waa kuwan iyagoo la hadlay telefishka caalamiga c b a. Halkan adir aan taaganahay waa dhuumoodle, waan oomanahay, waan haraadanahay. Dhul magaalo ka dheer aan joognaa, godadku waa kuwaase waa naga maran yihiin. Waad aragtaan kaa iyo kan way maran yihiin. Waxa waana naga maran yihiin, biyaanu u baahan nahay, dadku biyuu u baahan yahay, dad iyo xoolaba biyaha loo baahan yahay, loo jilicsan yahay. Waxaanu doonanaa biyaha inaad noo soo nala soo gaadhaan, inaad nala soo gaadhaan, si degdeg ah nala soo gaadhaan. Yaanu ka codsanay degaa dhuumoodlayaal, waxaanu doonaynaa inaad noo soo degdejisaan biyaha, sadoo dagaalka badan, u dadaalka badan, biyana ma haysanno, dhulkuna waa xaaluf, xoolihiina way daateen. Dadaalka badan biyaha naloo soo dadajiyaan u baahanna. Aniga meel fog baanu ka soo aroori, waxaanu codsanaynaa in nalala soo gaadho si degdega biyo. Dadka reer guuraaga waxay rabaan in biyo degdega aada loola soo gaadho, dhulkuna waa nagu xaaluf walaalayay. Odayada deegaanka gocandhaale ee reer miyiga xoolo dhaqatada waxaan ka hadlaynaa xooluhu way baahan yihiin, boqolkiiba sagaashan bay baahan yihiin. Baahida ugu weyn ma aha biyaha qura, neefku haddii xitaa biyo helo gaajuusan la cabayn oo uusan xooluhu ayan cabayn. Dad iyo dunyaba waa lagu baahan yahay meeshan. Marka waxaan ku codsanaynaa hay-adaha dhammaan, waxaan ku codsanaynaa si degdeg ah in loola soo gaadho wixii ay xoolahan cabbi lahaayeen ama cuni lahaayeenba. Haddii aanu nahay reer miyiga gocandhaale ku nool, biyo iyo baadba waxalaale iyo waxa dunyaale wixii naloo helo in nalala soo gaadho, naloo keeno. Xooluhu waa baahan yihiin, dadkaa kasii baahi badan. Mar haddii meesha biyo la-aani ka jirto, baahi ka baqani ma jirto. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha iyo dadaalka badan dee inaad noola soo gaadhaan wixii naloo kari karo, naloo keeni karo. Bay sheegeen deegaanka reer miyigiisu waxaa jira xaaluf wax la dhaho oo xooluhu aynan dhulka waxba ka waxaynayn. Marka biyaha qura inaynu eegine ilaa macal calaf, ilaa macal wixii ay u heli karayaan in qoladan reer miyiga lala soo gaadho xoolo dhaqatada aad baa waddu kugu jilicsan yahay. Oo jooga baadiyaha gocandhaale, haddii aan nahay dadka xoolo dhaqatada ee ku nool deegaanka gocandhaale iyo akbaabigiisa, aad iyo aad baahida ugu weyn waa marka hore biyo. Baahida labaad ee ku xigtaana waxa weeyaan wixii adduunku cun lahaay, xooluhu cun lahaayeen, dhulkuna uu yahay dhul xaalif ah. Xooluhu dee cunta ay u baahan yihiin maaha biyo oo qura uma baahane. Waxaanu jecelahay in nalala soo gaadho biyaha, calafka, cawska oo kale, galleyda, qamandida iyo hadhuurka, wixii xooluhu cuni kara waxa weeyaan. Waxaanu codsanaynaa oo hay-adaha ka codsanaynaa, kuwa dowliga iyo kuwa maxalligaaba labadaba, in ay si degdeg ah ee sida ugu dhaqsaha badanah ay loola soo gaaro. Waayo waxaa la yidhi dhicisku inta birta loo soo sido ma sugo. Xaaladdu saasay maanta reer miyiga ku tahay. Najee Maxamuud Salaad, telefishka caalamiga c b a, magaalada Buuhoodle.